طيب بسم الله الرحمن الرحيم عشان كل حكسات سنة هاي جورنال استيب كيكو هذا أقوان تيكو حانسون لوا ريكوردين إيو حلق ديوان جليو مركب ماش واحد لقود ديوان جليو إي أسهل كأه وحال راها جورنال وغرين تان جورنال كو حكو ديوان جليو إنا قرانا سوف دول إنتريق قاكو وشغايو شانتي أقوان آن سوف براني كوانا واحد لقليا دينا عاه بيدح داه وديبيد بالا راها كوانا واحد لقليا غورتي بطان دينا عاه ميزيك تاه credit بالا راها أكون هذا مركّة asset يي expense قرّت بتان يي هو debit كوا كله هو credit وعي مركّة كليه increase كله قبته فلان دير asset يي expense هو حاجة نتاع قرّت بتان debit يهين كوا كله أي credit يهين مرة ده انتهى قبته decrease كان عكسه من غناه خالد كله هذا لعيب بعه أنا قرّان سو حواء transaction والبوء أنا قرّان سو لبعض أكون مساهمين تكوي على ناي debit يي credit هل كجلي لهاين انتهى يونو أنا حفظ انتهى jadwalka waxaan ku soo koobnay transactionada ugu badan ee la keeno waliba sideed xabbi ugu horeeyay ilaa paying rent waa inaad dusha ka garanayso way salaana hada aragto start a business with cash ee la leeyahay cash baa waxa ka dhigaysa debit capitalna waxa ka dhigaysa credit waa inaad dusha ka hayso macna hada fahamsan tahay kasi fiican marka labada soo qabato ka baad iyo waxa sameyn karnaa waxa maxay salaaka inoo qoran baan ka shaqayn karnaa in ahmed la ganacsi furtay alaab buu mar soo iibsan doonaa cash marna deyn alaabu ma ruux ku iibin doona cash marna deyn kadena maxay qarash lagu lahaa oo korontadii aad iska bixin doona mid loo intaado si wata wa journal gort lagu qoray marka format kanu leeyahay ama qaab kanu igyahay kaliya halka lama yaro folio la doona ka boodnay oo aan muhiim ahayn intana ugu muhiimsan labada account halkan lagu qoray qaybta description ka ah waxana la hormariyaa account ka debit ka ah account credit kana waa lagu xijiya oo lagu hoosaysiya tan koowaad aan ku bilowno ahmed waxa leeyahay ganacsi uu bilaabay cash mana ku bilaabay marka erga started waa fiirsanaysa hadii started na la dhaho marka waxaan sameyn dinaa anoo fiirinaynaa jadwalka daay cash debit ka dhig capital kana credit ka dhig inta aan qoreyna halenahay code June cash debit ka soo dhig capital kana credit ka dhig capital marka xog ayaa baad ruxaysa sawirka lacaga waa isaga mid weeye loodu waa 8,000 weeye kaliya cash ka xagga debit kan gelinayna halka waa maxay capital kana aan gelinayno dhinaca credit mid walba ku beegan yahay state kun ada korbe saaran tahay state kun kalena ee capital kana hospital ah ay mar qaar waxa la sameeyaa waxa lagu diray wax la dhaho description description hadii lagu diro macneedu waxa weeye cash kan ee capital kan aqortay transaction koodi tilmaanka bixiy ama maxaa dhacay transaction noocay baa dhacay marka goorta aragta cash ee capital halkan tusaale ay kugu qoran tahay macneedu waxa weeye started business with cash way tan la gudubno sidii salaamina waxa lay ahmed wuxuu soo iibsaday badeecad wuxuu ku soo iibsaday 400 oo cash oo waraweyn labada account garayno hadii la doon marka both goods with cash maxaa la sameeyaa purchase no waxa laga dhigaa debit cash no waxa laga dhigaa credit intaas aan sameeynaa taalka ka arkay marka jadwalka waa muhiim inaad xafisan tahay la anti mashruuc in gudub halena marka purchase waxa soo dhigtaa debit de kalena waxa sameeysa xogaa ka durug looga inuu credit yahay kana waxa tirada cash lacag waa isaga mid loodu waa 400 weeye 400 marka kan sare ee barjiska xagga debit ka geli kalena waxa sameysa dhinaca credit ka u geli smash ku beegana ka warna hadii hadda loo description ka bixi waxa sheegta transaction ki dhacay halkana ka cadaa macneedu waxa barjis waxba la soo iibsaday cash baa lagu soo iibsaday taa marka waxa leenahay both goods with cash marka descriptionada qaabkaas loo qoraa wasla tusaalayaashi dhacay ama wixii dhacay sheegad loo yiri way kuwa kale marka description ka tagi doona way tas dhacay waxa la yiri alaab soo iibsaday on credit ku soo iibsaday hadii la doono marka both goods on credit maxaa la sameeyaa purchase ka dhig debit kadibna waa maxay trade payable ka dhig credit halkaas aan ka arkayna marka buy hadaa aragto mar walba purchase baa debit noqonaya kaliya waxa kala duwan ma cash baa mise waa trade payable waxa ay lacagta deynta laga soo yeebay bishii dhamaadkeeda inaan ku bixino halana marka barjeys oo dibida waa kan kalena waxa leedahay credit madama deyn ay tahay payable waa lacaga isaga mid weeye 300 minna dibid geli kan kale hoosana meesha kaga beegan creditka jiray ka warna hadii description bixi lagu dhihi lahaa markan barjeys hadii lagu macneedu waxa waa buy both goods weeye marka hadii with cash la oran lahaa with cash baan dhihi lahaa laakiin hadda maadaama cash aanu meesha ka muuqan waa on credit way description code wuxuu noqonayaa marka both goods on credit qaabkaas oo wasan waa tasdaxad sold goods value with cash
ده عندي دول كنا فيرنا مركز سولد جودس ويز كاش ادي لو دهو فكاش يو سيلز وي كاش كاو يا هاي ديبت على هاي كاش يو سيلز فاغا سولد لعاجة واسم ميد وي تطوى بول وي ميد ده هوري ديبت كيجلي تمنا كريدت كيجلي تنكو حكتا سولد جودس باليري اون كريدت لكن دين وي تيو كلاو وي كليو حسمينا سميش حانكرا ايشي كاش كوكا احباب حنغونا يا credits receivable iyo sales oo xataa credit waalka san ka aragna marka hadiba aa aragto sold goods mar walba sales ku credit waa credits receivable kan kala ma fano qanaaya sales oo credit waal alaaha shan bool way labadaba minna debit gali inoo maxamaashka ga beegan credit gali أحبت أقول دم مسح حالياً أحمد عاج كان كي وحسامي العك كورونا أو إلكتريستي أو كبحية إلكتريستي كورونا ده كيرا ده وحصل إنه إكسبنسي وين هذا إكسبنسي على كمارك شيء قال بحية ما يعيش أقول رسالة سألنا دور رنتي هاي رنتي بعد عيسان هدو إلكتريستي أو محل إلكتريستي بعد عيسان سامر حالياً إلكتريستي واحد واحد نقطة هاي دي سامر إكسبنسي سو مرة بعد دي بتوه مرة البغرش أبي حسه العك بحية نتكاش سامر كاش ما دام إنه بحية كريز من غناية العائلة سيمدوا تدواتك الدولار من ندي بتجيلي نكنا نوح حسن يساء كيف تجيلي تورنا الوحكو قراد بيرو دو مركوة محاين قاعب كاسا او غرسا ألقى عوانك وحكا أكسا او حاقو ميمسن جدول كان إنا سفيعا او غرانا سو هذا بالله التوفيق.